madaxweynaha heer shabeelle maxamed cabdi waare ayaa waxa uu gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxaana uu halka uga qayb galayaa munaasabada ay dhiganayaan ciidamada ethoobiya ee qaybta ka ah howlgalka amisom ee ka howlgala gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya sidoo kale madaxweynuhu inta uu ku sugan yahay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha bulshada ee gobolka oo ay iska xog wareysan doonaan marxaladda gobolka sida warkan uu noogu soo diray wariyaheena beledweyne cabduqaadir nadaara wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdi waare ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee siyaasadda gobolka hiiraan guddoomiyaha degmada beledweyne macalin khalaafow iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka hiiraan cabdulaahi maalin sufurow wafdiga madaxweynaha heer shabeelle waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka heer shabeelle guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka heer shabeelle safiirka soomaaliya u fadhiya ethoobiya jamaal wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigka dowladda soomaaliya cabdulaahi colaad rooble iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada amisom ulajeedka wafdiga oo ahaa ka qaybgalka munaasabad ay qabsanayeen ciidamada ethoobiya taasi oo dallacsiin iyo bilado lagu guddoonsiinayay saraakiil ayaa waxaa hadalle kasoo jeediyey safiirka ethoobiya u fadhiya soomaaliya jamaal iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda soomaaliya cabdulaahi colaad rooble ay u meel maraan waxaa laga maarmaana in xiriir dhow ee xiriirka dhow ee hadda jira ee amisom uu inta kasii dhawaado si loo xoojiyo wada shaqaynta dhanka amniga iyadoo shacabka ay mar ugu tahay wadu dhexaad waxaan leeyahay anigoo maxay aheed ku hadlaayo magaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad iyo aada runtii umahadsan tihiin walaalaha dhiigga u bixiyey maxay aheeta difaaca iyo maxay aheeta la dagaalanka cadowga ummadda soomaaliyeed ku bixiyey soomaaliya haddii ilaah yiraa taariikhdan waa xusi doontaa soomaaliya hadda marxalad runtii 10 sano ka hor meeshay joogto maanta ma joogto aada runtii usoo kabsanaya dalka soomaaliya usoo kabsanaya madaxweynaha heer shabeelle maxamed cabdi waare oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ethoobiya ay kaalin ka qaateen nabadaynta gobolka hiiraan abaalkaasna loo galay iyo dhiiggaasna loo huray oo walaaleheen amisom ay noo hureen aadaan uga mahad celinaynaa waxaa nala jooga taliya amisom mudane taliye iyadoo lagu guda jiro barnaamijka kala guurka ama loo yaqaan transitional blanka oo ciidamada amisom ay ku wareejinayaan mas-uuliyadaha amniga ciidamada soomaalida waxaa lagama maarmaana sidaa adiguba u sheegtay in la dardargeliyo howlaha ciidamada amisom micno badan ma samaynayso sidaad adiguba u qirtay in difaac lagu jiro oo halkaas cadowga lagu sugo micno badan ma samaynayso iyadoon la diyaarin lana tababarin ciidamadii qalabka sida ha ahaadaano xoogga dalka ama ha ahaadaano daraawiishta booliiska ama ha ahaadaano booliiska madaniga in horay loogu sii socdo barnaamijkaas kala guurka waxaa marka loo baahan yahay qalabaynta tababarka tayeynta xirfad ku wareejinta ama mentorshipka waxa loo yaqaano oo ciidamadaas lagu wareejinaya ka hor inta kala guurka uusan dhicin wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle maxamed cabdi waare oo saacado ku sugnaa magaalada beledweyne ayaa markii ay soo idlaatay munaasabadda ay qabsanayeen ciidamada ethoobiya waxa ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne cabduqaadir cumar ibraahim cabduqaad nadaara rtn tv beledweyne